kulanti wareegsan daawadayaal wa markale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinta dhinaca dulmaasiyada Hurfadi Media Gang ka gaar dunida dhan daawadayaal wadabada aad ku daawadontaan maanta wararkeena waxa ugu waaweyn shir laga hadli doono isla markaana lagu qaada dhigi doono doorashada 2020ka ee Soomaaliya ka dhici doonta oo lagu dhawaaqay inuu ka dhacay magaalada Garoowe iyo Mareykanka oo ku soo laba kacleeyay ama ku soo laba rugmay markaasii xoojinta maamul goboleedada wadabada kale daawadayaal kuma qadontaan wararka warbixinta dhinaca dulmaasiyada military ga dalka Sudan oo sheegay inay heshiis hordhac la gaareen kooxaha mucaaradka ah ee iyagu ugu diidan xukunka gacanta bir ay ku qabsadeen ciidanka military dawladda dalka Libya ee la aqoonsan yahayna waxay ku dhawaaqday in ay arxda ka jabisay kooxdi Haftar isla markaana waxay wacad ku mareen in ay qabsan doonaan bariga dalkaasi ay ugu weyntahay magaalada xarunta waa Benghazi waana waxay sheegaysaa in ay qalabkeeda dhinaca satellite-ka iyo drones-ka ay ku heshay xogo waaweyn iyo sawirro waaweyn oo maraakiibta qulqulaya badda gacanka markaasi khaliijka dagaalka Mareykanka iyo Mareykanka arintaas isaguna ka hadlay xisadda xoogan ee halkaas ka jirta dawadashii qiimaha leh sidoo kale waxaan idii hayaa barnaamij gaar ah oo aan ka diyaarinay magaalada Nairobi gaar ahaan xaafadda Islii gigbihan dhaqaalaha xoogan ee Soomaaliyeed halkaas yaala masiibooyinkii xoogana ee xaafadda ka jiray oo ma u muuqdan kuwa la ciribtiray dhinaca amniga dhaqaalaha intee lagu qiyaasaa intee suuq waaweyn ayaa ku yaala iyo waliba sidoo kale barnaamij gaar ah iyo waliba siyaasiinta dalka Kenya ee Soomaalida oo iyaguna barnaamijka qayb ka ah barnaamij gaar ah ayaa idinka imaan doona dulmar oo joogana Nairobi sidoo kale waxa daawadaasha qiimaha leh toddobaad jadon oo dhan idin ku soo socda barnaamij kale oo iyaguna ka imaan doona magaalada Doha ee xarunta dalka Qatar Dr. Afyare Cilmi oo markaas isaguna markaas ku casuuman jaamacadda magaalada Doha ayuu inoo imaanayaa ee dalka Qatar waxa sidoo kale barnaamijka dhinaca dulmar daawadayaal ku maqri doontaan isagana sidoo kale waa badi Soomaaliya jiriifka xoogan ee jira caalamka oo dhan gaanka gaandooda oo dhan daawadaasha qiimaha leh 28 April 2019 waa maalmaha xada qaybtan oo qaybti koowaad talteelka wararka warbixinta dhinaca dulmaasiyada gaanka gaandooda oo dhan daawadaasha qiimaha leh aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiye dowlad goboleedka gobolka California ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay qabteen isla markaana jeelka u taxaabeen nin dad gaari jirsiyay dadkaas oo u maleeyay inay muslimiin yihiin sida ay sheegayaan warbixin ka imaanaysa magaalada gobolka California dalkaasi Mareykanka ninkan ayaa la sheegay in uu baabuur ku weeraray ama uu baabuur dirdirsiyay dad gaaraya 9 ruux oo ka gudbay xariiqda loogu talagalay inay dadka lugeynaya ay ka gudbaan Isahiya Choil Peoples oo sodon iyo afar jir ayaa waxa haatan uu wajahaya 8 ay eedeymood oo ah isku day dil isagoo la sheegay in 9 ruux oo ay ku jirto gabar 13 jir uu si dhaba oo kaca u baabuur u dardarsiyay isagoo markaasi la sheegay inuu u maleeyay in dadkaasi dad muslimiin ay yihiin wakaaladda wararka AP ee dalka Mareykanka ayaa waxay sheegaysaa in gabadha 13 jirka ahayd ee ugu yaray dadka baabuurta la marsiyay xaaladeedu ay tahay mid daran dakh kale oo dad waaweyn ayaa la sheegay iyagoo inay isbitaalka ku jiraan kuwaas oo la sheegay in jabniin dhinaca feeraha iyo waliba canqowga uu soo gaaray Jay Poiskay oo ah ku xigeenka madaxa degmada Santa Clara ee gobolka California ee dambi ogaha ayaa sheegay in ninkan uu wajahay haatan xabsi day si kastaba noqotee qareenka ninka ayaa sheegay in ninkan oo ka mid ahaa military-ga dalka Mareykanka ee galay dalka Iraq uu dagaal uu xanuun dhinaca maskaxda ka soo qaaday dagaalkii adkaa ee halkaas ka dhacay markaana uu ahaa qof waalan hase yeeshee ku xigeenka madaxa dhinaca dacwad ogaha ee gobolkaasi ama degmadaasi gobolka California ka tirsan Jay Poiska ayaa waxa uu sheegay in uu ficilkan ahaa mid uu ku tilmaamay waa naciib hase yeeshee dawladda dalka Mareykanka iyo waliba xubnaha way diideen inay ficilka ku tilmaamaan argagixis waxa la sheegay in ninkan uu ahaa ayaa la yiri sababta uu dadka baawurka ugu dardarsiinayay inuu u qaatay ama loo maleeyay ayuu yiri in uu ahaa dadka inay ahaayeen dadkaasi dad muslimiina isaga haatan waxa la sheegay in uu xabsiga loo taxaabay oo dawladda dalkaasi Mareykanka gobolka California waxay sheegtay in aysan arintan meelaba ku lahayn waxay ugu yeedhay dhaqanka Mareykanka isla markaana naciibku uu yahay cudur ay tahay in la dagaalamo waaxda dhinaca dambaarista gudaha dalka Mareykanka FBI ayaa sheegtay inay diiwaan gelisay in kor u kaca dhinaca naciibka ee dadka muslimiinta iyo dadka soo galootiga ee naciib yahay dalka Mareykanka ay kor u kacday 117 tan iyo sanadkii 2017 iyadoo ay sheegeen in 7,175 dhacdo la diiwaan geliyay kuwaas oo qarkood ay ka dhasheen baa la yiri 15 dil oo markaasi ayagu qaatay marka la eego 7,175 ayaa 15 qurgooyo ay ka dhalatay baa la yiri kadib dambiyadaasi dhinaca kalena hay'adda iyaduna la yiraahdo Southern
بوفرت لو سنتريس اس بي ال سي ايه ايضا وحاي شاكتاي ان اي كروكع لنا عن عيبكو اي كروكع لي تاني انت اللي دارتين مدحوينها مبريكنجا بشي نوفمبر لابد يكون يلحية طوان ايه وشاكي ان اي تاسي اهيد ايه ليلي ان كوحاها اي قلانجل اوهلان اي سيتوصة اي دادك او نعان امن عيبكو دوصة بندقا هل قد نغلاسو عطاهم رفالي ميديا وررك وربحنا لنا عند الباسيات دي الدولة دا لا قوانسانيا هي مقالة تريبلي اي حانون تدلك الليبيا فرددح ايه وحا اي هاتن كتان عدسة قوشي ملتري اي كوكري تشبسي كوحدي خليفة حفتر اي فتر فاتر وغادي وررك كايمانا ايه وحا اي شيقي ان هاتن ان ملتري ديغان كاسي كوكولي يستي اي يقول قول ايان لنا عباريق دالك waxayna wacad ku mareen inay cagta marinayaan waxa ugu yaraa raadiga koox ku soo qaldantay wasiirka arrimaha gudaha dawladda la aqoonsan yahay JNA la yiraahdo oo ama loo yaqaan government of national accord ayaa waxa uu sheegay in ay tan fursad u siisay wax ugu yaraa bacsi koox qaldan oo uu sheegay inay burburi doonaan waxaan hadda isku diyaarinayna muddo 3 maalmood gudahooy inaannu gacan bir ku qabarno kooxda markaasi bariga fadhida waxaan ku kici doonaa duulaan adag waxaad kala arki doontaan dhacdooyin la yaab leh oo ay filayeen ayuu Fati Bashaga Mr. Bashaga ayaa waxa uu ciidanka ugu ku amray inay u diyaar garoobaan dib u safeynta qaranka dhinaca bari oo uu sheegay in kooxdaasi oo adeegsanaysa ama kaashanaysa dalal cadaw ah ay isku dayaan inay gaaguntiraan wax ugu yaraa iftiinka dadka Xaftar ciidankiisi waxa ay noqdeen kuwa kala kala diidiyay isla markaana waxa aan doonayna inaan gabi ahaanba gobolka ka horeyno waxaanu diyaar u nahay inaan isna dhacdooyin kale dawladda ayaa sidoo kale waxa ay ansixisay lacag gaarsa $2 billion ka Mareykanka in lagu khasiro halka kaas oo loo adeegsan doona baa leeydi daweynta ciidanka soo jeestayaasha ah baa lagu wariyay daweyntooda ka markaasi kaalmaynta xasaskooda iyo qoysaskooda iyo sidoo kale dadka barakacay sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Cali Cabdul Aziz Isaawe mise Isaawe la hadlay wakaaladda Rogers ayaa sheegay in dagaalku uu hadeerto bilow un yahay waxa uu sheegay in gobolka oo dhan laga xoreeyo doono kooxdaas markaana lagu loo arigi doono dalalka soo abaabulaya oo uu sheegay inuu san hadeer doonay inuu markaasi magacaabo raisul wasaaraha dalkaasi Fayis Al-Sarraj ayaa sidoo kale waxa uu sheegay oo amar ku bixiyay in gabi ahaanba cusbitaalada Tripoli iyo kuwa kale magaalooyinka waaweyn looga dhigo markaas lacag la'aan cid kasta oo dagaalka ay dhaawac kasoo gaadho wuxuu sidoo kale ku amaanay ciidanka nabad sugida iyo ciidanka militaryga ee dalkiisa wax ugu yaraa dirbaaxooyinka ay la dhaceen kooxdaasi oo uu sheegay in ay tuseen 12 ilaawana kooxda Xaftar ayaa hadda tan sheegay inay gacan ku gabatay tan iyo intii koonfurta deegaanka ka tirsan Tripoli cagta lagu mariyay taasoo la sheegay in mir lagu qaaday lagaga gubay in gaaris 12 gaari ayadoo lagu qabqabtay intii badneed guutooyinka ciidanka oo ay noqday wax isdhiibay iyo wax qoorta laga jaray wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in qulqulka ciidanka ka baxay Tripoli iyo galbeedka dalkaasi ee haatan ku jihaysan dhulka bariga ay u muuqdaan koo kor u qaaday niyadda dagaalyahanada dawladda u dagaalamaya waxaana tan la sheegay inay tahay fariin xun oo ku socota dalalka khaliijka ee taageeraya ciidankaasi dawladaha Turkiga iyo Qatar ayaa la sheegay inay si buuxda u taageerayaan isla markaana dhinaca tashkiilaadka ay ka taageerayaan dawladda fadhida Tripoli ayadoo dagaalka dhinaca proxy war ka gobolka ka soconaya uu haatan si xoogaysanayo gaar ahaan kuwa dalalka caalamka Islaamka u dhaxeeya halka aad nagala socotaan wararka ugu dambeeyay Bahrain iyo dalka Iraqna waxa ay foodis la daystare istareen colaad xoogan kadib markii Bahrain markii labaad ay u yeedhay safiirka dalka Iraq oo fadhiya magaalada Manama wararka ayaa sheegaya in arintani ka dambeysay kadib markii wadaadka mayalka adag ee shiiciga ah ee isagu dagaalka adag la galay ciidamada Mareykanka muqtada al-Sadr uu dhawaan war qoraal ah soo saaray oo ku tilmaamay dawladda fadhida Manama in ay ka faa'iideysato ama ka macaasso cadaadiska dadka shiicada ah ee u badan tir ahaan dalka Bahrain war qoraala wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in warka muqtada sadar uu yahay mid aan la aqbali karin isla markaana uu yahay dhaleecayn xun oo ka dhanaha boqortooyada iyo hoggaanka balay dalka Bahrain sidoo kale uu yahay fariin cad oo ah arrimaha gudaha boqortooyada Bahrain uuna sidoo kale xadgudub ku yahay ayaa la yiri shuruucda caalamiga international law iyo kuwa kale ee deegaamada markaasi madaxa banaan taasoo ku ciyaarasa ama meel kaga dhacaysa ayaa lagu yiri habdhaqanka caadiga ah ee bulshadu way ku dhaqaaqaan waxaana war cad laga doonayaa ayaa la yiri jamhuuriyadda si kastaba ha noqotee waxa la sheegay in ay tan tahay markii labaad ee kuxigeenka safiirka dalka Iraq ee u fadhiya magaalada xarunta waa dalka si Bahrain Nihad Rajab Askari ama Askar loo yeero waxa la sheegay in xiriirka labada dal uu sii xumaanayo wararka ayaa waxay sheegayaan in markii ugu dambeysay ee ninkaas loo yeero ee bishii December kadib markii ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Iraq Nuur al-Maliki uu la kulmay xubnaha loo yaqaan dhaqdhaqaaqa 14ka Febraayo kuwaas oo ah kuwa ayagu si xogga uu kacsan dawladda dalkaasi Bahrain waxaana aad u sii xoogaysanaya markaasi ciidanka xumaanaya ee dalalka caalamka Islaam gaar ahaan kuwa carbeed iyadoo ay markaasi siyaasada
كل أي وضع دلوقتي السعودية العربية بحرين ذلك مصر هي ذلك إسكت الإمارات كعربته أو إسكولوجا هي ذلك أنت كلا أو أيقونا مركز إسكولوجا وحنا أرنت هدرت وقدر أن يتاجن أي تاجر أرنت كتاجن ذلك السودان أرنت كسر عنا صدر ذلك الليبيا ذلك عروس هي وليبة تن كلا رغنا هي ذلك الجبل ككترة طب هذا شق نما عليه تلتال كورك وربحنا دين عد مسيد دي مجال إسطنبول يحرمت الجناح السجاد ذلك سي تركيا وحكفر ما يشرك إلا بعد إسواق من قابيان ذاتك وجو أقون تبدن عالم كإسلام كدين عمر كسي لو يقان سكولر kaaso ah shir markaasi ay unkeen dad aqoon yahan ah oo professor ah oo shahaadooyinka sarsare ee dhinaca culuunta islaamiga iyo tan kale ee maadiga ah labadaba guulka gaaray oo inta badan dawasho qiimaha leh waxaan aad iyo aad mar walba aan jeclahay inaan baraarujiyo intaan warbixintan bay xasuusay dadka eeshiyanka ah ee muslimiinta ah runtii aad bay uga duwan yihiin muslimiinta dalalka kale gaar ahaan kuwa afrikaanka gaar ahaan kuwa soomaalida iyo kuwa carabta wali waxaan oran karaa culimadeena soomaalida ah inaga mar walba culimadu ay sharaf iyo cizi inaga mudan yihiin culunta dhinaca maadiga ah aad iyo aad uguma dhuun daloolaan taasina waxay keentaa in miisaanka diiniga ah iyo kan markaas dhinaca sayniska ah oo aan kala fogeynba oo sayniskan gaaladu iyo islaamka ku bartaba waxay aad uga faa'iideen quraanka ay markaas noqoto arimaha tiknoolajiyada arimaha siyaasadda arimaha soo dhan ay noqdaan yaani in ay isku dheelitirnaan aqoontooda laakiin waxyaalaha aan la yaabay intan wararka iyo warbixinaha mararka qaar kooda daraasado yaryar oo aan diyaariyo oo runtii aan marabay inaan warbixin weyn ka sameeyo waxa kamida aqoonyahanada ugu badan ee cilmiyada labada ahba cilmiga diiniga diinteena iyo xataa diinta gaalada maxay tahay iyo waliba dhinaca sayniska xataa kitaabkan bible-ka aad iyo aad isoo gadhisay waa dadka eeshiyaanka muslimiinta dalalka indonesia malaysia pakistan hindiya turkiya ayaa kamida iyo waliba dalalka kale ee loo yaqaan central asia ee pakistan iyo dalalka kale ee kamid tahay hatta afghanistaniintu waa lamid marka waxaan aad ugu boorin lahaa culimada soomaalida in aqoontooda kor loo ay u qaadaan gaar ahaan aqoonta dhinaca maadiga si markaasi jawaabaha ay ka bixinayaan hadda tusaale ahaan waxaan arkay waxyaalo badan oo maadi la xiriira ama teknolojiyad la xiriira ama IT la xiriira oo diiniyan de ganacsigadu ama uu soo galayo yani qofku inuu xataa barto dadka qaar ba xiraan shahaada PhD hadan ku sameeyo waxa sheekh uu sii waragta sheekh waxa laga yaabaa shahaadada PhD ama taqaqska uu qofkan ka hadlayo inuu sarad baa u barka u fahansaneen oo runtii uu meel kale ka tooro marka runtii culimadeena waxaan dhihi lahaa cilmiga diinta aad iyo aad baad u barateen waad fiican tihiin sidoo kale inkastoo cilmiga diinta uu gunkan gunkaarisdiisu ay runtii marnaba aan laga dhargin ama islaamkaana la dhameystiri karin laakiin waxaan dareemayaa in ay cilmiga dhinaca markaasi bulshada iyo cilmiga ku saabsanaa dhinaca markaasi maadiga technology iyo science iyo markaasi waxyaalahan hadan dunida ka socon iyo xataa tusaalahaan marka aad dadkan kale ee kitaabka bible-ka aamisa marka la doodis maxaad kula doodisaa bible-ka hadaad wax ka aqoonin xataa waxa dadka culimada sida axmed diidaad iyo dr naik iyo dr saik hadartii ninka la yiraahdo maxay kaga guuleystaan iyo ninka la yiraahdo yusuf islaam iyo raggaas maxay kaga guuleystaan dhammaan gaalada waxay kaga guuleystaan labadii cilmiba gacanta ku haya marka waxaan dhihi lahaa arintaas culimada Soomaaliyeed sidoo kale culimada Soomaaliyeed waxyaalaha muhiimka ah ee dalkeenna ka taagan waa inay ka hadlaan shirarkan oo kale waa inay qaban qaabiyaan runtii markaan arko waxyaalaha noocan oo kale dadkeenna xasuustaa shirkan hadeerto waxa soo qaban qaabiyay laba hay'adood oo labadoo ah waxa loo yaqaan mufakirinta think tank waxa la yiraahdo bal fiiri waa laba hay'adood oo muslimiina labadaba waana maxado strategy ah mid waxa leedahay Lohar Center for Peace Research LCPR bal raadaha kalena waa mid kale waxa leedahay South Asian Strategic Research Center GASM waa Turkiya Pakistan waxaana shirka uu ka dhacay magaalada Istanbul waxaana la yiraahdaa The International Conference on Global Peace bal yiraahdaa waa shirka caalamiga ah ee nabadda dunida shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal dad ah oo u badan islaam iyo kuwa kale oo lagu casuumay isla markaana waxaa qodobadaha ugu badan oo cilmiyeysan halkaas ka jeediyay professor iyo doctor shahaadooyinka dhinaca PhD ah oo culuunta islaamka iyo culuunta kale aad u yaqaan oo caalamka islaamka kala socda professor mujahid mansoor ayaa qodobada halkaas uu ka jeediyay waxa uu si farshaxanimo ah u doortay inuu ku daahfuro markii uu utiyaasaday wuxuu ku yaani markii uu ku fufurtay markii wariyay aayadaha quraanka wuxuu hadana doortay in uu waxyaalaha soo qaato oo noqoto hadal uu jeediyay saynisyahankii reer Jarmal ee 3 qarni ama qarnigii
سيديد يتمناد نولاي ألبريد أي أيزن أيها نبادة كما خسبي كرتيد حب أما نبادة كما هي كرتي أما نبادة كما نبادة كما سيخ رغادي كرتو كما سي نولا كرتو كما سي شري كرتو حب لكن وحاكلي يولغو غاري كرا isfahan waxaana arintaasi ay soo jeedatay markaasi dadkii kale ee martida ahaa waxa ay ka hadleen sida ay islaamku u nabada u jecelayso markaana in islaam macnaheedu ay tahay nabad waxa ay sidoo kale professorada halkaas ka hadlay waxa kamid ah Hassan Askari Rizvi oo asaguna ah professor Pakistani ah oo political science ka waxa la yiraahdo ama culunta dhinaca siyaasadda ka dhiga jaamacadda Punjab University ee dalkaasi Pakistan wuxuuna ka hadlay cilaaqaadka u dhaxaya dunida iyo gobolka in uu ka qayb qaadan karo nabad soo celinta dunida sidoo kale wuxuu ka hadlay yareynta faqriga iyo wuxuu yiri soo kloatiga in ay taasna kor u qaadi karto ayuu yiri nabad waxa uu sidoo kale tusaalayaal u soo qaatay in la qaybsado dhaqaalaha adduunka siyaasadda iyo awoodu ay ka dhigi karto dunida mid cadaalad iyo nabad ka soo dedejisa waxa ay sidoo kale professorada halkaasii ka hadlay dhamaantood ay ka hadleen sida ay wanaag u tahay ayaa la yiri soo wista shir noocan oo kara Shamshad Ahmed Khan oo asaguna ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Pakistan sanadkii 1900 wuxuu ahaa 97 ilaa 2000 ayaa qodobadu halkaas ka jeediyay waxa uu sheegay in waxyaalaha ugu muhiimsan ee dunida maanta laga doonayo ay tahay in ay fahanto in cilmigu uu yahay kan kaliya ee guusha lagu gaari karo isla markaana faqriga oo si weyn loo wada dirro fursadaha oo la qaybsado ay wax weyn ka qaadan karaan Samal Damir oo asaguna ah madaxa Gesam ee dhinaca strategy ee dalkaasi Turkiga ayaa waxa uu sheegay in dhaqanka Islaamku uu gabi ahaan ahaayn mid adag u sanahay wuxuu raa sheegay in dhaqanka Islaamku uu yahay nabad isla markaana uu yahay wax wada qabsi uu yahay ayuu isfahan dulqaad iyo in aan gacanta lagu degdegin wuxuu raa sheegay in waxyaalaha qaar kood Islaamka lagu dhadhajiyo isan haba yaraatay meelaba kula hay halka dagaal socotaan oo wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaandunida oo dhan qaybta dhamaan wararka waxa la dhinaca diblomaasiyadda